ina si barer ah u dishay askarigii qaranka ahaa ee kugula jira difaaca ayadoo kas ah waliba eedaas ayaa lagu soo eeday maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtiida 22aad ayaa maanta la horkeenay eedaysan dabli xooga dalka Nuune Cabdullaahi Maxamed Xayle oo loo haysto dilka marxuum eegas dabli xooga dalka Faarax Jaamac Aadan Yuusuf oo ay ka wada tirsanaayeen ururka lixaad guutada 16aad ciidanka kumaandooska danab xooga dalka Soomaaliyeed kuna dilay taliska ururka ku yaala magaalada Gaalkacyo eedaysanaha ayaa falka kadib ka baxsaday goobta balse hawlgal ay sameeyeen ciidanka kumaandooska danab ayay ku soo qabteen eedaysanaha xafiiska xeerarinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda horkeenay eedaysanaha iyo markhaatigii goobjooga uu ahaa markii falku dhacayay ninkan qoriga ku qaatay بس كدي واسيد داي قرب سونك سومر كأنا قفصت أنا قفصت أنا قفصت هاس أولي فصي لا بحب ما دني وسيد ده أوكا مركز من حكت اللي تاور لا ما حكت وما تعرف ما يا أوكا حاجة سب حاجة ودك سؤال حق يصير تاع حاجة سب حاجة وتشا سؤال كتار لا ما أنا واحد قال لي ما دحين نكتة سجى ما مرنا بحمرنا ودحمل حتى مكري ما بقول هذا قول دور حبوا ما كان عسى هل حب عمل كان عسى قعدت أكل تون سيداي سيدنا سيداي واحد قصة سونك أنا قال لي قلت أنا قرية أنت سألون كل اللي كانوا كويس ساسون يا قرية لك يقوم أدنين كا وهذا قرية كلامها شو كدي مركو أسيري تان قرية كاتي سنة أوري تمر ما كاسع عين كني بدي لها لقفت kuyeenka xeerariyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xidigle Cabdi Baasid Maxamed Yuusuf ayaa maxkamadda horteeda ka codsaday in lagu xukumo qodobada ay ku soo eedeeyeen eedaysanaha maadaama maxkamadda aan horkeenay cadeymo ku filan inuu geystay dilkaasi si kas ah una geystay askarigii walaalkiis ahaa ee shaqada la saarnaa ee la ceeshka ahaa markii askartii isku dayeen uu baxsaday in la soo qabtana uu dib u soo xabadeeyay ciidankii kaasoo isna ka soo gaaray dhaawac gacantiisa ka yaalisad u jeedaan idin ka muuqdo waxaan maxkamadda sharafta leh aan ka codsanaynaa inay ku xukunto dambiyada aan ku soo eedeenay oo ku cusan aayadda 178 suuratul baqara iyo qodobada kale 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay 195 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo ah dil toogasho si ay ugu cibro qaataan ciidanka kale iyo askarta kale ee asaga la midka ah oo aanay ugu dhiirinin walaalahooda shaqo wadaag yihiin dhinaca kale abukaataha difaacaya eedaysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dambiga fudaydiyaa marka la leeyahay fal dambi kas ahaa dhacay oo si 434 loogu soo eedeynayo Nuune in si cad loo qeexo waa sharciga oo la dul istaago qaabka uu u dhacay iyo sidoo ahaa macadda in lagu xusay ahayd markaati oo shahiideen ee sida shariicada islaamka ay qabto lama keenin markaati cadeynaya inuu kas wax u dilay laakiin qariinadiisa waxa ku jirtay in kama uu ahaa marka maadaama eheladii ay kulmayaan haddana aan maqaalo ku haynay in maanta xataa balan ay lahaayeen laakiin inuu u hirgalay in kale aynan sheegi karin inaan lagu degdegin 434 ee la sugo mataqaana heshiiskaas gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 22aad gaashaan la dhexe Cabdullaahi Abuukar Xasan gariye qaanshador oo soo xiray maxkamadda ayaa sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto dhageysiga la xiriira garmadalka ku saabsan kiiskan halkaas ayuu ku ogyahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta waa maxsantii